gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabd iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camir Shakeeti ayaa kulan degdeg ah waxa ay la qaateen qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka oo ay saameynta ku yeesheen roobabkii ka da'ay 24 saac ee la soo dhaafay magaalada Muqdisho, iyadoona maamulada degmooyinka la amray in ay si degdeg ah ugu gurmadaan dadka danyarta ah ee dhibaatadu ka gaartay roobabkaasi. Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa ka socda biyo dhaamin lagu sameynayo, kuwaasi oo ay buux dhaafiyeen biyihii roobku uu keenay. Cabdixakiin Dhagajoon, gudoomiyaha degmada Hoodan, ayaa ka warbixiyey kulanka ay la qaateen maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ku suganahay xarunta degmada Hoodan. Waxaa jiray kormeer 17 degmo lagu marayay oo ku soo idlaaday xaruntan. Madaxda faahfaahintiisa kala bixi doonta. Annaga ujeedooyinka ugu muhiimsan oo la isku imaadan waxay ahayd dhibaatooyinkii roobka oo geystay sidii xal waara looga gaari lahay. Arrinta roobka marar badan ay soo laalaabatay. Cabashadii aan madaxda u gudbinana waa mid aan hadda u wada joogno. Waxaan rajaynaynaa in wax badan laga qaban doono. Biyaha laamiyada iyo waraha iyo meelaha ay fadhiyaan iyo wadooyinka burburiyey dhammaan waa laga wada siman yahay gobolka Banaadir 17 degmo. Ugu dambeyn, gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Cumar Cali Cabdi iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camir Shakeeti ayaa iyagana ka hadlay howlaha uu maamulka wado. Raxmadda Alla uu keenana iyo kheyrka Allana cid ka laabanaysa ma lahan, waa inaan ku xamdinaa ku shukrinaa bulshada intiisa kalena iyo ganacsatada iyo cid walba oo Ilaahay wax u dhiibayna dadka masaakiinta ah oo u baahan in la gacan qabto ama la samata bixiyo cid walkasto muwaadin Soomaaliyeed inuu u gargaaro dadkaasiti. Annaga tan maamul ahaan gobol Banaadir ahaan kaalin teeni inaan gudano oo bulshadii ku nooleed magaaladaaneeti inaan ka hortagno intuusan roobka imaanin ka hor. Sidaad arkaysaan howlaha guud howlo badan ayay hayaan. Bulaacadihii ayaa laga shaqaynaa, warihii ayaa laga shaqaynaa, wadooyinkii biyaha fariista ayaa laga shaqaynaa. Maamulka gobolka Banaadir shaqooyinkii loogu talagalay gurmadka ahaa waaxda gurmadkan ay u taagan yihiin har iyo habeen ayaan wadnaa. Dad wax gaaray ma jiraan inta hadda aan heyno, laakiin guryo burburay ayaa jira oo laga soo saaray dadkooda. Sidoo kale waxaa jira laamiyo burburay iyo wadooyin. Insha allahu tacaala waxaan hadda u joogno iyo shirka maanta aan u fadhinaa wuxuu yahay in sida lagu soo dhisi lahaa, dib u dhactir lagu soo sameyn lahaa, inaan ka shaqeyno, inaan annaga isku tashanno. Sidoo kale waxaad arkaysaan kormeerkeena ku saabsanaa biyaha meelaha ay fadhiyaan ee waraha. Hadda waxaa ku jira booyado oo aad arkaysaan in maaragtay biyaha ay dhuuqayaan. Sidoo kale warta number 4 kilometer 4 iyo Siigaale iyo Hilaac oo kusoo fatahday Ceelqalowna, insha allahu tacaala saacadaha soo socdaan ka shaqey doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sida ugu dhaqsiyaha badan la ayaan ku gaari doonaa meel kasta oo xiran hadduu Ilaahay raali ka noqdo inta tabarteena ah. Saacadihii la soo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roobab dhibaato u geystay dadka danyarta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood ka barakacay guryihii ay deganaayeen, halka kuwa kalena ay ku soo dumeen guryaha isla markaana ay ku sugan yihiin. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyo iyo Telefishinka City, Muqdisho.